حاجة وحدونا هنا إن يل كتابتو في لينك نايدهين ووركرافت سحركا مت سوماليا نسول ديك دونا حاجة نسوغل معنين بعد ددد كي دوني إني سوماليا كده يستن بلغا وحا الغورني في لينك نوحا ويان وحو كساب سيا ووركرافت بالي رها ميس وحو دوبي بالغورني ويتشكرافت أوكال ما السحر أوكال ووحا وحويان و وحي ماركت ما يوروب كدعي أوكال وتاريخي دو ديان بشيكوين كوي بفنين وبدلين مركز حقن وقايبتين وان كسو قاد وحوي وان قايبتو الباب وفريا وركا وحويان دات كان وحن ويان وحالي راوا أرقب دات أرقب ما بدات كنو لادو كن بالو غرانيا او وحي دون هنين عالم كلا اي تغان عالم كي انسي اي تغان اي قبصدان يو حالا عين كاسا لو غرانيا مركا حقن الباب وفريا مركز كاني وحويان وحالكا وحويان تبصير تن وحويان ومركا الباب كفريا سيحرولوه غايا الباب كفريا الباب كان سدو أفر وحويه وإنه النفس استعماله مركا ضد بنم بيسوق قبتين أي محارة أي سوق وحي ويسوق قبت الدوم أي ستان الدوم وحي وضدكم أي سوق هذا ويسوق هذا إنه وحي كفرين والباب مركا وضد أي مارك تما أي بأوب حين مارك تما أي ضد أجارسين ويان وسيد عربتنا ما لورنا مارك تما الدوم أي سوق رن أي أجارسين وحال عن كاس مركز الدوم هذا نيدت كان أي سوق لو كرتين waxay ku xireen meeshaas oo wuxuu ku furay waa ilbaab buu ku furay waa caalam kale ku furay wuxuu u baahan yahay waa tamarta ayuu u baahan yahay waa naftu waxa lagu waranayaa san soo sheegay in badan uu soo sheegay waa tamar baa kale baa lagu waa energy baa lagu waranayaa ama waxa lagu waranayaa waa plasma oo kale waxa waxba ka sameysan tahay waxa lagu waranayaa waa energy baa ka sameysan waa tamar baa ka sameysan tahay marka ilbaabka marka aad u furaysid ilbaabka waxaad u baahan tahay energy inaad gacanta soo jiidid maxayad ilbaabka soo jiidaysa ilbaabadan imi ka maaragt ma la furo kare aanba ilbaabku inaad riixdid ama inaad furtid marka tamar baad u baahan tahay ku riixaysid ama ku soo furaysid kanina waxa weeye ilbaaba shayaadin oo caalamo kale weeyaan marka waxaad u baahan tahay tamar inaad ku furtid aanad ku haysid baad ayaa lagu waranayaa siduun isku soo maxayna u xirmin oo kale marka waxa khaasaan ta isticmaalan amba ay tijicil yihiin amba ay ku socoto baa lagu waranaya waa nafta dadka way ka duwan tahay baa lagu waranaya tamarta dadka adduunka caalamada tamarada kale way ka duwan tahay baa lagu waranaya marka waxa lagu waranaya taabu soo guraya bal dadkaabu soo guraya meesha ay ku xirxiran yihiin oo markaabu ayuu sixirkiisii uu sameynayaa iyo naftiibuu ka qaadayaa iyo ilbaabkiibuu ku tuurayaa ilbaabkii baa furmaya markaabu ku odhanaya maaragta ma askartiisii oo la yidhaaho hord maxayad cayaankiisa ayuu ku odhanaya marka aan ka talloon waa inaan ka tallownaa waa inaan galnaa ilbaabka oo caalamka kale tegnaa markaaba lagu tusaya iyakii oo ilbaabkii ka soo baxay oo caalam kale ku soo daadanaya ayaa lagu tusaya marka maxay ahaydeen uu caalamka kale yimaadiin mid islaand ka mid a ayaa maxay ahaydeen ilmaheegu ka dhimanaya markay galaan caalamka ay markaaba lagu tusayaa isagiio maaragta ma ilmihii yaraa maaragta maaha ruux kale maarag gelinaya wuxuu kasoo qaadaya baa lagu odhanaya nafta maaragta maaha dayro meelaha jirta ayuu kasoo qaadaya markaabu ku afuufayaa maaragta maaha cunugoogi markaabu kii usoo kaca dib uu soo noolaanaya wa waxay kuleeyihin maaragta ma ilaahay wuxuu ku afuufay aadan iyo xaraacankaas marka ku leeyihin marka waa sixiroolayaashaabaa saa ugu dadka ugu afuufaya baa lagu odhanaya qaarna waxay ku odhanayaan cayayaankanba ayaa maxayahdeen waxaa sameeyey bay ku odhanayaan oo markay dadka maxayahdeen ay nafta ka qaadaan bay ku odhanayaan waxay ku dhex ridaan bay ku odhanayaan qolofuhoogaa bay ku dhex ridaan markaaba qoloftaa bay ku dhex dhacaan bay ku odhanayaan qoloftay ku kiciyaan baa lagu odhanayaa naftii waxaan runtii been ma Nathaniel Gillis wiilkaara dhegaystayaa isagaa ka sheekeyna wuxuu ku odhanayaa naftii dadka ka qaadanayeenoo qoloftooday ku dhex ridayeenoo qoloftooda ay ka caysay markaaba qolofta ku dhex dhacayaan bay ku odhanayaan waayo wuxuu ka samaysan yahay bay ku odhanayaan jirka insigu waa saddex waa nafta ruuxda iyo maxayahdeen hilibka marka iyagu waxay ku kicinayeen buu kuleeyay qoloftooda nafta dadka ayay ku kicinayeen markaabay ku dhex dhacayeen buu ayuu ku odhanayaa marka kuwan waxay ugu magacaabaan orks anuku waxaan odhanaa baan ka filaa orgobe qaar kalena waxay yidhaahiin yurubta lagu odhanayaa waxay ugu magacaabaan trolls waan kasoo sheekeeyey maxan waxa cayayaankan maaragta ma internetka dadka daba socda qaar kalena waxay ugu magacaabaan elves oo kuwa yaryar baa lagu odhanayaa soomaaliduna qaar kale waxay ugu magacaabaan baa lagu odhanayaa dhegdheer waxay racaynkaas markay dumar yihiin baan ka filaa marka waxaan waxa lagu odhanaya waa shaydaankii asliga ayaa lagu odhanaya rutii been ma waa shaydaanka asliga oo dhegdheer waxa lagu odhanaya shaydaanka asliga lagu odhanaya waxaana waxay yihiin baa lagu odhanaya marka lasoo eego waa cayayaan yaryar oo dhegdhe dhaadheer le baa lagu odhanaya oo maaragta maaha fara badan baa lagu odhanaya oo waxa lagu odhanaya waa wax ciyaaro badan baa lagu odhanaya oo waalan baa lagu odhanaya oo waxa lagu odhanaya markay dadku xoog waalaan baa lagu odhanaya dadku waxay isku bedelaan baa lagu odhanaya orgobaha amba dhegdheertaaba isku bedelaan oo dhiig acab iyo waxbay noqdaan baa lagu odhanaya amba maxay noqdaan baa lagu odhanaya shayaadiin iyo waxbay ka dhigaan baa lagu odhanaya
dadkan dad baa soo eeg waxaan mar dhowo maaragta khaasahaan dadka cilmiga garanaya sciencekii waxaaba soo eego maaragta ma muqadaraadii waxaan wayna muqadaraadii qadatid baa lagu oranaya saad usoo aragtid waa sida maaragta ma waxay ku nool yihiin baa lagu oranaya caalam kale markay soo arkeen waxay ugu magacaabeen maaragta machine elves amba mechanical elves waxbay ugu magacaabeen waa waxaan waxaa lagu oranaya waxbay isa sameeyaan waxbay isku laqlaqaan baa lagu oranaya sida sixirka oo kalea lagu oranaya marka ay arkeen bay ay yidhaaheen waxaan waa wax dhegdheer oo kalaaba ayay ugu magacaabeen iyakuna waxaani waxay ka buuxeen baa lagu oranaya yurubta oo maaragta ma ay isgurgursanayeen baa lagu oranaya oo maaragta ma ay sixirka berayeen baa lagu oranaya dadka oo maca dhiigooga ayaa lagu oranaya xoog bay dadku jeclaayeen waxa lagu oranaya waa dhiig maaragta ma ay se uga soo sheekeeyey maaragta maaha waa dhiig maaragta ma ay odhan jireen maaragta ma caalamo kale ka yimido ay ilaalsanayeen baa lagu oranaya marka haddii aad filinka si fiican u dhegeysatiin bilooga wuxuu ku odhanayaa maxaydan dadkanba insigiyo maaragta orgobuhu maaragta maaha waxay dad wadanka wuxuu ku odhanayaa adduunkan waxay ku noolaayeen nabad bu ayuu ku odhanayaa in waxaa nabadda maxayd bedeli ku odhanaya waxbaa samada kasoo dhacay buu ku odhanaya waxaan akhtarkee ku dhex jiray indhahooga galaya meesha kuula baahay buu ku odhanaya ayaa samada kasoo dhaco waxa weyaan waa wax sixir ayuu ku odhanaya markaabu ayuu qayray buu ku odhanaya dadkii oo markaabu isku diray buu ku odhanaya insigiiyo maaragta maa orgobihii marka dadka waxaan soo eeg waxay dhaheen waxaani waxa weeyaan waa cayayaan samada kasoo dhacay oo maaragta ma uu dhagax keenay dhagaxa kacbada ku caabudayaan waa cayayaan madow baa lagu oranayaa oo maaragta ma wax cuno baa lagu oranayaa oo wax yaryar baa lagu oranayaa waa mashiini makiinadii waxbay ka samaysanta baa lagu oranaya iyo wax kale ka samaysan tahay dhakada qofka ayay kaga rakibaan baa lagu oranayaa dhakadiisaabay qayiraysaa amba caanteen u bedelaysaa sidii codad kaleoo shayaadiin oo caalamo kale ka yimidina ay soo galaan baa lagu oranayaa waxaasba ayaa markaa qofkii qayir u bedelay baa lagu oranayaa maxay ahaydeen qof shaydaan oo kale waxay ku yaacayaan baa lagu oranayaa jirhka qofkay ku yaacayaan baa lagu oranayaa dhabarkao dhan bay ku yaacayaan qofkii oo dhan bay qayirayaan baa lagu oranayaa waxay ku rakibayaan baa lagu oranayaa maaragta ma cayayaan isagoo uu arkayn baa lagu oranayaa qofkii bay ka bedelayaan baa lagu oranayaa qofkaasi waxay u bedelayaan baa lagu oranayaa amba xayawaan bay u bedelayaan baa lagu oranayaa qofkii markay qayiraan baa lagu oranayaa amba xayawaankiiba ayay maxayn u bedelayaan baa lagu oranayaa maaragta maaha dad oo kale baa lagu oranaya waxaan waxay bedishaa baa lagu oranayaa d n ga dadka ayay bedelaysaa baa lagu oranayaa waa waxay ku talagaleen baa lagu oranayaa dadka ku bedelaan dadka ku qayiraan baa lagu oranayaa ay xayawaankiiyo insigii isku geegeeyaan baa lagu oranayaa amba xayawaankii insiyo makiinada iyo mashiinihii waxay uba bedelaan baa lagu oranayaa mase waxaa lagu oranaya waa waxay dadka ku qayiraan baa lagu oranayaa waxaan inay tahay oo ay ka keeneen ma caalamo kale baa lagu oranayaa mar kalena waxay ku odhanayaan maxay ahaydeen waxani waxay ka timida bay ku odhanayaan bariga dhexe bay ka timida waxay soo baxday bay ku odhanayaan 4,000 sannadood korbay ayay caalamo kale fureen bay ku odhanayaan caalamo madmadow bay fureen amba ahayd ceed madow iyo waxbay caabudayeen baa lagu odhanayaa dhulka bariga dhexe baa lagu odhanaya markay diimahan bariga dhexe ay soo baxeen baa lagu odhanayaa marka meelaha madmadow bay kasoo saareen baa lagu odhanayaa cayayaan madow oo maaragta ma maxaydeen shaydaan ayaa lagu odhanayaa qaar waxay ku odhanayaan waxaa keenay bay ku odhanayaan masiixiyiinta the falling angels malaa'igtii soo daadatay baa keentay bay ku odhanayaan amba wax malaa'igtii kasoo baxday gudadkaas amba caalamada amba ilbaabadaa kale muslimiintuna waxay ku odhanayan haaruud iyo maaruud baa keenay bay ku odhanayaan oo malaa'ig waxay ku odhanayaan samada kasoo dhacday amba meel kasoo baxday bay ku odhanayaan cayayaanka madowba ay sideen baa lagu odhanaya ayay adduunka ku faafiyeen baa lagu odhanayaa ay xayawaankii ay ku qayireen baa lagu odhanaya dadkiina ay ku qayireen baa lagu odhanayaa xayawaankii waxay u bedeleen baa lagu odhanaya shayaadiin iyo wax dhii acab iyo waxbay u bedeleen baa lagu odhanayaa wixii dhulka socdo oo dhan bay qayireen baa lagu odhanayaa maaragta maaha xayawaankii dhagaha dhaadheeraay oo dhan bay wala qayireen shayaadiin ay u bedileen ay ka wala dhigeen baa lagu odhanaya shayaadiin maaragta ma caalamo kale maaragta ma u eeg ayay ku odhanayaan sida askari iyo wax u samaystaan baa lagu odhanayaa qaarna waxaa lagu odhanaya waxay ku talagaleen inay adduunkana caalamkan ay ku qurmiyaan ay ku bedilaan baa lagu odhanayaa oo meesha o dhan ay ka wala dhigaan maaragta maaha meel xayawaan iyo wax maaragta maaha iscunaya oo maaragta maaha shayaadiin ay ku nool yihiin oo kale baa lagu odhanayaa qaar kalena waxay ku odhanayaan waxaan waxay u sameynayaan bay ku odhanayaan siday maaragta ma u keenaan bay ku odhanayaan maaragta ma caalamkooga wixii madoobaaya ku noolaa bay ku odhanaya caalamkooga saas ku cunaan baa lagu odhanayaa maaragta maaha maxaydeen ay isku maxay ugaadhsadaan baa lagu odhanaya waxaabay doonayaan inay keenaan baa lagu odhanayaa dhulkan ay xayawaankii wala bedileen baa lagu odhanayaa waxa maxay wax waliba isugaadhsanaya oo iscunaya baa lagu odhanayaa qaar kalena waxay ku odhanayaan meeshan war waxaa isku haystay ku odhanayaan 3 shayaadiin baa isku haystatay ku odhanayaan waa mid wasakhad u eeg ma mid maxay ahayd isaguna cayayaan kale u eeg cayayaanka isaguna wasakhad buu indhaha madmadowle iyo ku insu eeg bay ku odhanayaan marka 3 meeshan isku haysatay ku odhanayaan amba maxay ahayd xaggan timide bay ku odhanayaan oo samaysay qolofo insi u eeg oo kale samaysay bay ku odhanayaan amba bedelay bay ku odhanayaan daayeertii bay ku odhanayaan u bedelay insi oo kale qomba qolofadaad maxaoo ku daray cayayaankooga d n ga uu ku daray bay ku odhanayaan markaabay ku odhanayaan qolofadaabay ku dhex dhacaan bay ku odhanayaan oo maaragta maaha markaa caalamkan bay ka shaqaystaan bay ku odhanayaan
qaar kale waxay ku odhanayaan caalamka waxaa soo galay bay ku odhanayaan, wasakhadda ayaa haysatay bay ku odhanayaan. Markaa kani insigu u eeg ayaa maxayna ka qaatay bay ku odhanayaan, oo isaga iminka maamulay bay ku odhanayaan, oo wasakhaddu waxay gashay bay ku odhanayaan, dhulka ayay geliyeen bay ku odhanayaan. Qaar waxay ku odhanayaan kaa insigu ka indhaha madowla ista shaqeeyay wax bay ku odhanayaan, oo maaragta maaha wasakhadahan ka saaray dhulka bay ku odhanayaan, oo hoostooda dhulka hoosteeda ayay u dhaadhaceen bay ku odhanayaan wasakhaduhu, oo wasakhaduhu way cadhaysan yihiin bay ku odhanayaan. Waxay doonayaan dhulka dib u qabsadaan wax lacaynkaas ay ku odhanayaan, oo iyaka dhiiga dadka qurminaya oo gelinaya bay ku odhanayaan cayayaankan wax lacaynkaas ay ku odhanayaan. Qaarna waxay ku odhanayaan waa saddexdu waa isla shaqeeyaan, oo waxay ku odhanayaan qolofada insigii kaa sameeyo bay ku dhex dhacaan bay ku odhanayaan, oo dhiigga iyo cayayaanka iyo kaa sameeya bay ku odhanayaan. Maxan oo maaragta ma wax dadka ku qayra bay ku odhanayaan, xayawaanka ku qayra bay ku odhanayaan, oo waxaan way ka shaqaystaan baa lagu odhanayaa dhulkan. Qaar waxay ku odhanayaan dhiiggoogii baa qurmo bay ku odhanayaan, ay doonayaan inay maaragta maaha dhiigga insiga maaragta maaha ay qaataan ama dhiigga insiga ay ku daraan bay ku odhanayaan. Dhiiggooga baxayda cayayaanka ay kaabay gurtaan baa lagu odhanayaa. Qaar waxay ku odhanayaan dadkay gurtaan bay ku odhanayaan, qaar waxay ku odhanayaan nafta dadkay gurtaan bay ku odhanayaan, midba waxba ku odhanayaan. Qaar waxay ku odhanayaan askariga waxbay samaystaan bay ku odhanayaan, maaragta maaha u shaqeeya addoomiya waxbay u baahan yihin u shaqeeya wax lacankaasi ku odhanayaan, caalamo kale ay geeyaan bay ku odhanayaan. Qaar waxay ku odhanayaan waxay sameynayaan bay ku odhanayaan, maaragta maaha maxayeedan dadka ayay gurtaan bay ku odhanayaan, meesha waxbay ka cunaan, waxbay hilibkay u baahan yihin dadka cunaan wax lacankaasi ku odhanayaan, oo boqortooyo iyo khaliifiya ayay dhigeen bay ku odhanayaan, shayaadiintana wasakhadaha ay ka dhigeen maaragta maaha sida dhulkan ugu maamulaan. Qaar waxay ku odhanayaan waxay ugu talagaleen bay ku odhanayaan inay maxayn waxay ku nool yihiin bay ku odhanayaan, cadhada cabsida waxaasoo dhan bay ku nool yihiin, ay dadka ku kiciyaan bay ku odhanayaan, oo marka dambe maaragta maaha wasakhadahan ay uga dhigeen khaliifiya waxa lacankaasi say u baahiyaan maaragta maaha cayayaankan iyo cabsidaha bay ku odhanayaan. Qaar kalena waxay ku odhanayaan waa saddexun maahan waa cayayaan kufrahaabay ka badan yihiin bay ku odhanayaan. Waxay ku tilmaameen baa lagu odhanayaa ilmahaayo maxay ahaydeen 36 cayayaan bay ku tilmaameen oo caalamkan soo gasha bay ku odhanayaan, oo maxay ahaydeen baaba ma furaane waxay wataan bay ku odhanayaan. Maaragta maa waxaa dawaafay yidhaahiin maaragta maaha mahada yuradaha dawaafay bay ku odhanayaan, ee maaragta maaha ayay dadka ku gurtaan baa lagu odhanayaa, ay dadka ku gurtaan dadna kusoo daadiyaan dhulkan baa lagu odhanayaa, ilbaabana way furaan baa lagu odhanayaa. Waxaa lagu odhanayaa marka ay kuleeyihiin muslimiintu ilaahay wuxuu yimaadaa samada ugu horeysa uu dawaafaa, waxay ku odhanayaan waxa weeyaan cayayaanka weeyaan ayaa soo dawaafaya ku odhanayaan. Dhagaxdi ka yimaadiina waxaa la yidhaha waa Mars bay ku odhanayaan, waa dhagax weeyaan maaragta maaha maxayd carabtu ay ku caabudayaan, bal waa dhagax ay carabtu ku caabudayaan bal waa meeshaas, waa dhagax shayaadiin baa lagu odhanayaa. Maaragta maaha ay shayaadiintan keeneen ay siiyeen baa lagu odhanayaa, Mars ka yimiday cayayaankana shayaadiintan baa wadata baa lagu odhanayaa, oo maaragta maaha dadka ku gelisaa lagu odhanayaa. waxaa dhegdheertana iyakaa wata baa lagu odhanayaa, waa masas weeyaan oo sixiroolayaashoodii waxaa lagu odhanaya waxaabay iyaanbay ka samaysayaan ba waxaabay geliyeen amba sixirkaabay sixiroolayaashoodu faafiyaan baa lagu odhanayaa, waa masaskay la shaqeeyaan baa lagu odhanayaa, bariga dhexe ay sixirka maxay ahaydeen ay ku bartaan amba ay ku faafiyaan baa lagu odhanayaa. Diimahanna iyakaa keenay baa lagu odhanayaa, waa diimahanna waxaa lagu odhanaya waa diimaha ay sixirka ku faafiyaan baa lagu odhanayaa. Dadka waxaa lagu odhanaya iyakaa cayayaanka geliyo oo ku buufiya baa lagu odhanayaa. Dadka markay dilaan ay dhintaan iyakaa qaata baa lagu odhanayaa. Qaar waxaa lagu odhanayaa kacbadaabay geliyaan baa lagu odhanayaa, marka dambe ayay diyaaradahan saaraan baa lagu odhanayaa. Cayayaanka weli ilamaha iminka iyakaa buufiya baa lagu odhanayaa, oo dumarka maaragta ma iyakaa geliya baa lagu odhanayaa, dhiigga maag shayaadiinta masaskay qurmiya baa lagu odhanayaa, oo ila waxaa lagu odhanaya waa dhiigga shayaadiinta waa xu odhanaya kacbada maaragta maaha ay maxayadeen ay ku sameeyaan waxa lacaynkaas lagu odhanaya. Markaas waxani waa shayaadiin weeyaan ayaa lagu odhanayaa, bariga dhexe ka soo baxday baa lagu odhanayaa, oo isticmaalaysa baa lagu odhanayaa kacbada maaragta ma oo nafta ku gurata, oo cayayaanka ilmaha iminka baahinaysa baa lagu odhanayaa. Cayayaanka waxaa lagu odhanayaa dadka markay galaan baa lagu odhanayaa, dadkay qayirayaan baa lagu odhanayaa, oo shayaadiinta maaragta ma samada ka soo daadatay baa lagu odhanayaa ayay ahaayeen shayaadiin maaragta ma ay adduunka ku faafiyeen baa lagu odhanayaa. waxaan ay kuu sheegeen ay kuleeyihiin diintan waxba kama jiraan baa waa diin shayaadiin baa lagu odhanayaa, ay dadka maaragta ma naftooda ay ku gurtaan baa lagu odhanayaa, ama maxayeed ay dadka ku guranayaan baa lagu odhanaya. Hadduu u jawaabo qofku ma dimahooga shayaadiinta waxaa lagu odhanaya qofka axdi bay ku xidhayaan baa lagu odhanaya, ama waxbay meheriyo waxbay ku xidhayaan baa lagu odhanaya. qofka markay meherka ku xidhaanna waxaa lagu odhanaya iyo kaale oo maaragta maaha naftiisa maaragta maaha iyakaa ayaa iskale oo markaabay markuu qofku waxaa lagu odhanaya dhinto iyakaa qaata baa lagu odhanaya, ambuu cunaya baa lagu odhanaya, ambuu isticmaalaya tabar baa lagu odhanaya, amba dib u soo celinayo maaragta maaha ku shaqaysanayo addoon ka dhigaya baa lagu odhanayaa.